baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka doodayay ee mataqaana caqabadaha bulshada haysta waana waajibaad ay baarlamaanka runtii ay ogmay yihiin ay qabtaan waxa sharaf inoo ah ka xukuumad ahaan dowlad ahaan baarlamaan ahaan madaxweyne ahaan fulin ahaan booliis iyo shacabba in intaba iyo ganacsataba aan ka heshiinay kuna heshiinay dalkaana ay to in mar walba hormarkiisa iyo dadaalkiisa aan ka wada shaqeyno waxaan rabaa halkan in mataqaana laba kelmo oo kale inaan ku daro waruntii ah arrimaha dadaalada dowladda socda iyo shacabka waxa ay arkaan shacabka indhahooda u macalina dowladdooda waxa uu qabatay $4.5 billion laga sheekeynayaa oo laga cafiyey 6,000 oo macalimiina la sheegayaa oo lagu qoray ee wax walbana factiska dadka la qoray ayaa jooga magaaladana ka shaqeynaya waxaan rajaynayaa in la isku xirnaado shacab dowlad iyo baarlamaanba waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Bank-ki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.